khasaaraha ka dhashay madaafiicda ciidamada maamulka somalilan ay saaka ku bilaabeen magaalada lasacaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa dhanka kaleeto ciidamada maamulka somalilan ayaa la sheegay inay doonayaan inay isku urursadaan dhinaca buuraha xangaga oo markaasi ay doonayaan inay saldhigya waaweyn kasamaystaan halkaasi si ay uga baxaan saldhiggan magaca weyn ee loo yaqaano gooja cadde islamarkaana beesha caalamka iyo weliba wadamada daliskaaba ay ku cadaadinayaan ciidamada maamulka somalilan inay iskaga baxaan halkaasi dhanka kale xukuumadda madaxweyne muuse biixi ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo shacab oo markaai looga soo horjeedo hadalkii kasoo baxay wadanka u k iyo weliba beesha caalamka ee lagu cadaadinayay muuse biixi in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga saaro guud ahaanba gobolka sool islamarkaana uu geeyo xadka la isla ogelyahay ee dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin maamulka somalilan oo dhaqaale xumi baahsan ay soo wajahday tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo weliba beesha caalamka oo ka jaratay taakulooyinkii iyo weliba dhaqaalihii lasiin jiray maamulkaasi

dhanka kale howlgalle xoogan oo ka socda gobolka galguduud iyo guulo waaweyn oo ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo weliba arrimo layaab leh oo lagu arkay degmada ceel buur oo ay ku waajahan yihiin ciidamadu islamarkaana la sheegay saacadaha soo socdo inay gudaha u geli doonaan horjoogayaashii iyo weliba maleeshiyaadkii ururka al-shabaab ee ku sugnaa degmada ceel buur ee gobolka galguduud oo guud ahaanba hub ka dhigay islamarkaana erga u dirsaday ciidamada dowladda federaalkee soomaaliya ciidanka amniga magaalada muqdisho dhowaan lagu wareejiyey oo magac cusub loo bixiyey iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay iyowliba هولو يا او اي سميين سراكيشا عيدا مداسي اينا كا سميين قدها مقالة دا مقدشو قد بداسي اقوى كلا فافاسان اي داو دا الوركي ناكا قبقان دون تاو حان استورا اي قلاسو كان ساحيب كاو حاني او زوين دين اي سوماليا لا اي قبل كسوماليا khasaare intey dhan ayay dhaliyeen ciidamada maamulka somaliland si xaggey duqeymaha ay kaga soo tuureen magalaa lasano intaagu aad iyo aad baad umaadsan tahay duqeymo xoogan ayaa saaka subaxnimadii hore magaalada lagu garaacay ilaa iyo xilligan ah qeybo kamida magaalada waxaa kusoo dhacaya duqeymo xoogan oo y soo ridean ciidamada maamulka somaliland ee dhowrkii beriha lasoo dhaafay ciidamada maamulka somalilan iyo maamulka laftirkiisaba santago xawadeen hanjabaad iyo weliba sidoo kale goodin ay markaasi shacabka usoo dirayaan ayna sheegayaan ciida ka hor inay gacanta ku dhigayaan magaalada laascanood dhowrkii beriya ugu dambeysay somalilan waxay heshay gurmad ballaaran oo ga kalaimid dhimaacyo fara badan e hadday noqoto dhanka ismaaciil cumar geele iyo weliba iyaga oo markaasi ciidamo beelaedyo fara badan soo dhoobay duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool rabana inay ciidamada qayb ka noqdaan ayaa haatan waxay

in ay dhanka buurta hodan ama buurta sayidka gebi ahaanba ay xagga kasoo weeraraan laakiin iskudayadaasi waxaa fashiliyey islamarkaana ka hortegay ciidamada dadka degaanka oo ayagu gebi ahaanba u diyaarsan ee qursho walba iyo weliba shirqool walbaoo kaga imaankara dhanka maamulka somaliland eedhinacyo fara badan ayaa maanta duqeymuhu ay si toosa ugu dhacayaan eebartilmaameedyo ayaa jiro gaara oo ciidamada maamulka somaliland ay markaasi bartilmaameedsanayaan esida goobaha ay markaasi kusugan yihiin ciidamada ee ka yimid ee dhanka maamulka puntland ee markaasi ciidamo beeleedyada ee garab siinaya shacabka markaasi la dagaalamayo ciidamada maamulka somalilan e dhowrka beria ugu dambeysay waxaa jira baaqiyo caalami a oo maamulka somalilan loo dirayay oy dirayaan wadamada markaasi dhaqaalaha faraha badan ku bixiya maamulka somalilan kuwaasi oo markaasi maamulka somalilan ku cadaadina ciidamadooda halka kala baxaan somaalilandna shuruudda ku xidha ay ahayd in ciidamada ee kusugan magaalada laasacnood ay u yihiin ciidamada maamulka puntland intaay halkaakusugan yihiinna marnaba aysan suurtagal ahayn in ciidamadooda halkaasi ay ka bixiyaan si kastaba somalila waxaad mooda inay dib u bilowdayduqeymihiiwaliba xasuuqii iyo tacaadiyadii ay u geysanaysa shacabka maantana duqaymaha waxaa la sheegay in markaasi burbur xoogan ay qeybo ka mid a magaalada ay u geysteen walow aysan jirin dhimasho markaasi la sheegay ama dhaawac la sheegay laakiin haddanana duqaymuhu si is-taba jooga ayay usoo dhacayaanantago wa ciidamada maamulka somalilan hagey ku sugan yihiin oo markaas ay madaafiicda kaga soo turayaan magaalada santago madaafiicda waxay inta badan kasoo tuurayaan godka weyn ee haradigu ay ku jiraan ee saldhiga weyna gojacade halkaasi ayana inta badan madaafiicda xooggeedu ay kasoo dhacaysaa ma jirto meel kale oo markaasi si toosa haatan madaafiicdu ay aga soo dhacayso lakiin goobaha sida tooska madaafiicda haatan looga soo tuurayo waa agaarka araaga iyo wliba sidoo kalet aiga wyn ee ojadmeelaaasoo inta badancmm ciidamada maamulka somalilan uua aiga eeojcad waxaa ilawaradyo gaar ah ay sheegayaan in ay ciidamadu doonayaan in saldhigan oo hadalhayntiisu ay badatay oo beesha caalamkaiyo weliba wadamada dariska ay ku cadaadinayaan msab in ciidamadiisa uu ka saaro in ay isku urursanayaan xagga buuraha xangaga oo ay doonaa akaaadiama icdmooameesaa a bxeemaaaji maalmiha ugu dambeyseba qorshahaasi waa u socday laakiin waxaad moodaa in dadka deeganku arrintaasi ay ka horyimaadeen waxayna maalin dhuwataa sidaa arkaynaba dadka deeganka ciidamadoodu ay gaadheen dhanka wadada laamiga oo markaasiisku ballaariyeen dhammaanna ay ku xayndaaban yihiin amaay ku harreysan yihiinsaldhiga weyn iyo weliba goob kastao markaasa kusugacammama santiago markaad fiiriso qorshaha maamulka somaliland ee ah inay buurahaas ay galaan dabcan dee waxa la daay bokayle intuu buur ku jiro ayuu buur ka la raadsada somalilan waa ay ku jabtay dagaalka saliga wyn goojacaddcada aaa ishaku aabaxalmara ina burkale raadsadaandantaaaa ku asbaso aa meel kalea raadsadaan laakin omalilan ciidamadeed kusugnaa saligaweyngojacaddakama biikaraalaakiin ciidamada kaleet ee dhanka buurta hangaga loo raadin insaldigaloga same cdamabeeleea lagasoo r baq larabe in markaas qeyb ka noqdaan dagaalka kasocda magaalada lasanood ciidamadaasi wiiluu adeer u yahay musabiix ayaa la sheegay in uu hogaaminayo islamarkaana uu yahay janan ka tirsan ciidamada maamulka somaliland ciidamadan waa ciidamo fara badan oo markaasi la sheegay layo inay ku gaarayaan dhinaca kalena ay yihiin ciidamo beeladyo iyo weliba ciidankii boliiska ee maamulka somaliland oo iyagana markaasi qeybka si kasta markaad fiirso qorshahan markaasi loo raadinayadhig aa qursho markaasarabo in daaaeeinaaatan iyo intii dagaalkuu ka bilowday magaalada laasacaanood maamulka somalilan iyo weliba dadka shacabka ganacsatada deeganada maamulka somalilan waxa ay ka cabanayaan dhaqaale xumi baasan oo soo wajahday dabcan goobaha dagaalku haduu ka socdana waa magalaa acaanood e xarunta gobolka sol degmooyinka qaarkood weliba waxaa la sheegay in ganacsiga weli ay xagga ka qaataan balamentaintaa la eg dhibaatada u keentaomiaantago maaha ganacsiga oo kelita meelaha maamulka somalilan dhaqaalodarada a kasoo wajada waxay kasoo wajahda ei amadekedihii maamulka somalila oo gebyahaanba edhaqaalodari iyo wliba sidoo kaleeto wax wax kala soo degaya aysan jirin shacabkaa horta gobolada accc degan waa shacab aad u ballaaran isla markaana midaysan isku xiran ganacsato ah oo markaasi ayagu inta badan ku tiirsanaa dekedaha maamulka somaliland oo dhanka puntland waxba ogama imaan jirin hadda ka hor dhinaca kale ganacsiga maamulka somaaliland meelaha dhaawac uu ka gaadhay waa garoomadii ma jirto garoon si loo kale xataa ay dadku oga degayaan oon ka ahayn madaarka weyn ee magaalada hargeysa oo cabbesa ayaa maanta shaqeynaya oo furan dhammaanba garoomadii yaryaraa ey dadku ay kasoo degayeen waxaa lagu qasbay in gebi ahaanba la xidro oo dhaqaalaha hal meel la geeyo ee dekedihii maamulka somalilan waa la wada xiday waxaala xiay ynwaxa loo soo wareejiyay dhanka dekeda berbera oo kalita ma jirto meel kale oo markaasi wax kasoo degayo somaliland waxay lumisay waddamo fara badan o ka mid tahay wadanka ethoobiya oo ayaguna maalgashi ballaaran iyo dhaqaale fara badan kala soo degi jiray dhanka

o beesha caalamku ay saartay oo gebi ahaanba waxaa laga jirtay dhaaalihii iyo weliba mashaariicihii kala duwanaa ee goboladan ac c loosao marinayy dhanka maamulka somalilan oo markaasi halkaa ay ku dilaali jireen ee dhammaanba dhaqaalihii la siinaya maamulka somalilan waa la joojiyay waxaana lagu xiay in ciidamadan ay ku laabtaan magaasi kastaba ha noqotee beesha caalamka iyo weliba wadanka ingiriiska oo markaasi dhaqaalo badan ku bixin jiray maamulka somalilan ayaa muuse biixi amar ku siiyey in ciidamadiisa uu bixi ka bixiyo guud ahaanba gobolka sool ismaraa goobaha dadka deegaanku ay ogalyihiin in ciidamadaasi la geeyo si markaasi wada hadal loo furo arintaasi ayaa dhabarjob weyn ku noqotay xukuumada madaxweyne muuse biixi waxa ayna diyaarinayaan mudaharaadyo markaasi dadka shacabka ee kusugan deegaanada ay ka taliso maamulka somalilan in ay ka mudaaharaadaan arinta kasoo baxday wadanka ingiriiska iyo weliba beesha caalamka ee lagu cadaadinayo muuse biixi in ciidamadiisa ay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan duleedka magaalada laasacanood isla markaana guud ahaanba laga saaro gobolka so oo markaasi dadka deegaanku ay guud ahaanba codsadeen in ciidamada maamulka somalilan la geeyo xadka gobolka sool iyo waliba gobolada kaleeto ee markaasi somalilan ay wadaagaan dhanka kaleeto dagaalo xooganayo weliba howlgallo xooganaya ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ka wadaan gobolada dhexe ee dalka soomaaliya guud ahaan gulo waaweyn ayena ka gaareen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ee howlgalada kaga jira gobolka shabeelada dhexe gobolka hiiraan gobolka shabeelada hoose gobolka galguduud iyo weliba gobolada bai iyo bakol in ka duwan balse guulahaas ciidamadaasi ay gaadheen ayaa ka dhacday gobolka galguduud gaar ahaan degmada ceelbuur oo ciidamadu ay ku wajahan yihiin gelitaanka degmadaasi maalmihii ugu dambeysayna howlgallo xoogan ay ka wadeen duleedka degmada ceelbuur ee gobolka gaalguduud maleeshiyaedkii ururka al-shabaab ee ku sugnaa degmada ceelbuur ayaa gebi ahaanba waxa ay go'aansadeen in ay hubka dhigaan islamarkaana hubka ay u dhiibaan odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ergena ay u noqdaan oo markaasi ay uga ergayaan ciidamada iyo weliba duulaanka xoogan ee uo wahandegmada ceelbuur ciidamada dowladda ayaana kaabiga u saarnaa shalayto degmada ceelbuur oo markaasi ay doonahayeen in markaasi laga horeeyo deegaanada ku hareereysan degmada ceelbuur si markaasi ay u fududaato qabsashada degmadaasi balse ururka al-shabaab oo maalmihii ugu dambeysayba shirar goosgoosa ka waday degmada ceelbuur ayaa odayaasha dhaqanka ee degmadaasi waxa ay ka codsadeen in ay hubkii ay ku dagaalami lahaayeen gebi ahaanba ay dhiibaan oo markaasi ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayagana ay ku dhexmiln

in maleeshiyaadkaasi loola dhaqmo si dad shacab ah islamarkaana aan waxyeelo loo geysanin hubkoodina ciidamada iyo waliba mas-uuliyiintu markaasi ay la wareegaan waana arin ugub ah tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday gudaha dalka soomaalia ururka a-shabaab ayaa arintan lagu micneeyey laba arimood kow in ururkaasi uu go-doonsanaa islamarkaana ay ku adkaatay in ay u gudbaan degaanada kaleeta ee ururka al-shabaab ay kusugan yihiin iyo in weliba markaasi xubnaha kusugan degmada ceel buur iyagu ay go-aansadeen in ay soo dhoweeyaan ayna qeyb ka noqdaan dadka deegaanka ee kacdoonka kula jira ururka al-shabaab iyo weliba in ciidamada dowladda federaalk ee soomaliya ay doonahayaan in ay magangeliyo weydiistaan maadaama lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ururka al-shabaab ay la galeen ciidamada xooka dalka soomaaliya dhanka kaleeto ciidamo cusub ayaa maalmihii ugu dambeysay la hadal hayay kuwaasi oo lagu wareejiyey amniga magaalada muqdisho ciidamadaasi ayaana la sheegay in magac cusub loo bixiyey oo kaduwan magacyadii ciidamada iyo weliba laamaha amniga ee dalka soomaaliya ay lahaayeen ciidamadan ayaa la sheegay in lagu soo tababaray wadanka uganda ayna ka duwan yihiin ciidamadii horay usii joogay gudaha dalka soomaaliya maalmo kooban oo howlgalo ay ka sameeyeen gudaha magaalada muqdisho ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen islamarkaana ay soo qabteen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaana qaybka ahaa abaabulad iyo weliba weeraradii dhimashada badan geysta ee ka dhacay gudaha magaalada muqdisho ciidamadan ayaana loo bixiyey ciiltire waxaana arintaasi ku dhawaaqay wasiirka amniga dowladda federaalkee soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka banaadir oo markaasi qabtay munaasabad ay u wada dhan yihiin ciidamadan ayaana la sheegay in loogu yeeri doono magaca ciiltire oo markaasi loola jeedo in ay magaalada muqdisho amnigeeda waxweyn ka qaban doonaan mas-uuliyinta ayaa si wada jira waxay usoo dhaweeyeen saraakiisha iyo weliba qaabka ciidamadan